السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعار تقييمها بدن كلن تو ناسن سدوا كلا سكسو نقد ناسن وقتي ده أنا كلا أنا يو سعيد كجمون وحيد اللي ودا عنها شيء كوي كبدا عايت كارا هاري ما ترى نسبر ك أديات كل هذا لها جمون سدوا ألو ما سنت أستاذ زكريا وكلوا إبراهيمش سدوا كلا دي أتي صاحب نوع صب جنال كان سبسكرايب نو صار أسعار تنا كم ما سنت سدوا نولا فرق بشين يو دو عن ترين كانوا سد جديسين جمون شيء كوي كترى نسبر ك مانت سنين أتى أنت بدل جبت كوا معلومة أديات كل هذا لها ولا لما استرايح هبا وقرا قبل الجس ودم بنتي لو كلا بحارن كسب الكورة الجس وحكم إذا برت المعبد دورت أوفي عن أرتيتا وحنا عابي هرت وذا شقين تهر صوت حمرت أرتيتا سيتي أرتيتا أو تبرياش كلك جدوا مان سيتي هرت مدة سوى عابي سي صوت أرتيتا مدو غوارديولا سو شقي تبرلا بعضن وها حاليا بقى عياريها كيسجع هان ما دام اسبدل كحلق شيء وصلت في رجلا وبرر لعنة لجمع رمي حد لسيك يعني هلا يتفارس نحوس لها يمشان حالة ذوي سيئة كاتي كوانا اسبدل سميسا ركو كوكس بنادي إنو لشق عابيه هرأي ستي أما توبري سيلابات كاسو بدل بفضل بضن وباهن ونمبرك سقالة مادام أبميانا كتاقي لقزيتنا كتاقي مارك جيسو سوكالو وباهن عارتيتا بوسكي وفي عناين ديجان وليبا لعقتي كوكاتين حوالا عقو حوالا أفرجة ومعقولة sidoo kale ciyaaraan kan dabcan shan sano contract uu sayxa 190 kun baan u qaadanay isbuucii hal markaa waa meeshii laga rabay ciyaaraan ku heleen Arsenal suuqa Arsenal waxa si socda Rafinha hadda waxa leey waa looga haray Barcelona lacagtay ku badatay Rafinha lacag badan ma hayaan Tottenham waxa ay rajaysan inay qaataan misla rajaysan ay ku darsan karaan Rafinha Arsenal waa plan B option ugu dambeeyay waaye haddii helayaan oo kaliya go'day yihiin oo wada hadalada ugu dambeeya ay la galaan ladies waa laga yaabaa inay ku darsadaan shaxdooda aad uu anfacaaya sababtoo ah waa ciyaartoy aan daalin orod badan een marxalad walba oo wajaha kooxdiisa la qabsada waaye koox waliba ku qasbanta inay horyaalka si joogto la joogay oo ay koox waaweyn wajahday marka Rafinha lug bidix aad u fiican waaye booskiisa hadda waxa ciyaartoyda joogta waxa kamid ah een isha kan نيكولاس بيبا هذا جوجو وعلى قبعة أرتيتي إنه ريفرشمنت سمعي وعيارته عصب الجوع عصب كعب صدره سيف يعني مركا أرسنال هب جدو هشيش دو عن لمست من حقيب كديماري وأصلا يوفنتوس وقلان شرس من ولا وإيمانا يا باليوفا كورن إن ديماري يبوك بلا وات تارجت أو ستار وين إيش بلاش بس هلا مروا البرتو يوفنتوس بدل وحيد الشيء وحوا ويالك اللي قالوا رجع مركي بيرلو لو دي بي إيش توبري هو رجيس جوجي ساري لو دي بي وكان أنا وحان قبعة إن ألاجري ويقانو مرحلة كوحدة ويالك ويقانا نولي بحيابها وهيك سنايا وقفك وعن صديق رونالدو وكما عرمو سيفيان وفانت وين أهد صوبتو أهد وقف وين مركو جيرو كوحدة كاقصة وكاد الدب وهابينتي كسعطا عيارتو بضن وهاد عيارتك ورسيفي عقو بلوضي بلسة داوع كيسي وكالي فرق كيسة dimari iyo bogbana laba ciyaarayaan oo horyaalada ugu adag soo maray oo isbeen soo maray dimariya ay greeskana soo maray franciskana adkay imaaday waaye bogbana waa balay qaana gurigiisa ahayd waa meesha ku soo baxay horyaalkiisa waaye horyaalkiis waaye nin haddana ciilkaan baysan waayo wax adag marxalad adag kubada cagta la maray marka laba bartilmaameed oo muhiim ah gacanta ku dhigeen marka allegri wali waxa uu maleeyaa in suuq galkiisa aad u fiican yahay awoodooda sare u qaadi karaan isla yuva waxa lay dilaqti waxa dhan waa bixi kartaa laakiin 100 milyan dalbadeen jelsiina waxa lay wanar wanar iyo bolis waxa u baahan ma lahane lacagtaas u baahan marka war jelsi marka war qorshaha wuxuu ahaa in timo wanar ama bolis mid kood ay yuventus soo dalbato laakiin waxaan waa suuq way adagtay yuventus in ciyaarayaan ay ciyaarayaan ku bedelato marka talyaani way kaashay qanaan waliba lacagta la dul dhigay waxa waa ka saartaa laha sababtoo ah 100 milyan dilaaj waqti aan in laga bixiyo sax way adag way adag tahay laakiin jelsi oo kale u baahan tahay jelsiya een weeriyahan iyo lukaku baday 100 milyan ka bixiyeen u baahan in dilaajkan ay ka bixiyaan sababtoo difaaci u baahan yihiin een marxaladan haday juun kugu gasho oo julaay kugu gasho aan dhahay juun kugu dhamaato aad ay u adag tahay marka laakiin miisaaniyad ahaan waa ciyaarayaan ka ugu mudan oo suuq yaalo difaaca waa Farkuturis isaga Kunde Qalid Kulubali waa la tiriyaa marka haddii ninkaas aan fiican sababtoo ah waxaan u leeyahay akadeemiyadu ku soo baxay uu yaqaan horyaalada tartamada Yurub ku waxa adag u wajahay Juventus oo muddo jooga waxaan qabaa in Chelsea u baahnaan lahayd in xidid gaar ah laakiin Juventus ah xujo hor dhigtay
سفيان جلاس اللي يقول بيو دفاعي بقول مليون وقت كان الجو سوق يسبدل بدن جيلسي كدعي جيلسي وررك الجمهوري وحقيب كي وحن أركا ساعة كور إن أجاسمه ما كده كبدي بحدي حدا وحقيب كحول التالي لنا عفر سمان قبل سنة بيتر جاك سفيان أصلا وحول دواك ودايون مركا سومن بود يسبدل حقل جيلسي نقد عاي دتك شقيان أنا مجراه لا والله دتك أنا وفيس كفرية قانين وعين فهمتي بيتر جاك يو رومان مديس أسوأ شقيان يارتوي هالنقطة وأرجع نمد وكحول ليها نقطة معنا مقامه كلها فهمت بترجق مقامه كلها جلسية وعلى جه احترامه أي مركنين كهذا جلسي قتاي وين كلي وحوي قانا يتوس إتابسي وحوي قانا وضنا يتاعي ربوض ويا قانا بس بترجق ودين وين واي وتكيس ويا قانا وحصو صعدو ويا قانا مرك هو مو قطيبة إن بترجق نومش كبر حتى بول لقديك وحلاقيا وحول لقديك آه كحوس كجوج جوج أنت سديدة مرك أنت ما دام قبلي بحدي بترجق كحوس سدي عمل إسا جلسي دي هرودن بين إسراع عصب وجلسي عصب ومعمل عصب إن كان صاحب دي سلاقيا بينو مش كسر ده سو كحرنا إسبورس كي قانا لقيا با خوف والبو عصب وملكيلة خدده وتر وإسفهم يعني مرك ولقيا با إسفهم درس ودحك شيء ملكيلة يو بترجق نيت هاي أما سجن وصداع وحان يو مسي ودي ترتيب تبدل ايمان هاي بل حلك جار وعلى يا معقوله مركان فيرن هذه جسد مستن وحقيبك اوريجيو كلو وحل ملن تجاوب عفوا كو غد بي وانا سو بندغيان وانا ورنيها وناكسن او ليفر ببلاش كلو سو تغي كورن او دنبينتي ملن ان صحيح هذا كو اديك بلا وسن فري سو قاتين والله اوريجيو تو مدو كو خدان بعد غوبي كو جرتي ويرادينايين وحنا كفيرنايان تالنتيسا انه واحد دق دائره دير تليانة جانا مركا أوريجي أو كله يوارنا إبراهيم إبراهيم وصوب عندي وريانا ذلوا عاصة ويبهين كوحا ميلان الرومي نابولي أو كله ويبهين مرك واحد بدل ما في عدونا أوريجي إيه سي ميلان عيارتوي لهذا هيستان هذا لسه جوجان نشحذوا ذو كبي دونا سدي سلسلة وكوح وصوب حي وقولة كوح وصوب حي وعيارتوي وابينه هيرسر جوكتا أنت بدلنا كيدو أهانجلي كيدو أهانجلي هذا هو هيلك راجانس ولا نكون نهكر وهذا نوع ساميه عيارها أو بدن ليفربول عيار. مرك أنت بدن وحياه لو حسوس تاجرته وجيم جانجر واي بدلها دوكسو قالوا في عيني هاي. عياره هو وين ليفربول بارشلونة كلا لو حسوس تا ما بيبدنا. لا ولا عيار سنين دائما. مرك ميلان يا ذي حتى برتلوامات كذي وريجي وصلنا ظهر ولي بإشارتين. محبة هذا وفي. أنت سنك يقول بأن بيجد قدم بجيسس يدماري أوريو كأدناي. جمونيو أرنت مركان والله من ديون حيسة يالتي وحاجود كسعودي بارشلون وحدهن هاري مقور قيبها لقديقو منجسم حدا مقور لنقم بحدا لما تابتان كانوا واي سادرتي مركي يونايتد وحيد دور بدان العقاس ديتك من إنا توسو ديوان هالك بارشلون ما دامكو أتكاتي كل بالي لستيسي يكون دي وحيس لهن مقور دل بدان ويا مقور الشيسك غيبها كان نغضو منجسر مقور ديدن وحيد مقور بحنا كمان دهن تان أردو عيقو مجريسة تارياش إن توبرها أورابو سبدل إنو سمين آديد ومقوائر يو بران يو لندلوف سوا دفاعي لي سهسته إنو واحد بدل وكوانا لقدرين عربا إنو منتالتي أهان وكوحنا قدسو روا دفاعي ذو ريبط وانا شاقني دفاعي ذا هاد فيسكا لي أهان عافي ماذا أهان دا أهان وحبكا من قلدنا صح وفتواي سكتوسينو باهي يو إن لجانتو سو وسكو حرنانتو ذا مرك قار قلنا ذيك السمايين oo ofsaad yadoodi oo qaldamay dartooda leenko ka qaldamay dartooda goolal looga dhaliya marka waa la qaba yariyan hadda kala migwaar oo kala faraano kala lindelof oo kala suuq hadda ma yaalo marka waa la qaba tobaraha inuu xishto ciyaartoodiisa barcelona da laakin qus ah in migwaar hadda uga cantaagaan dan loo soo taariya mesh u dambaysay kamaraysa qus ay kamaraysa marka caar taaganahay in manchester city xeedii uu noqon doono de jong maadaama ay ka hari la yihiin 8 la gaarsiyo 100 la gaarsiyo way ka hari la yihiin een waa ka baxni ma dhahayaan waa idin ka harni ma dhahayaan marka tobaraha amarkiis waay tobarmara doomeysh joogan walu qasbeen xor weyn loo keen deegaan la mooda shaqayn kara kulli waqti qaadan doontaa keenista ila July la sanax galay u badan in badan alimaa barcelona kan fiirana waxa hadda ogaadeen leey bayern ku dhahayn lacagta u baahnaadeen 60 milyan ayaa diyaar naga ee Lewandowski ka warayagana in barcelona ninka soo dhani afar jirka leeyin 60 kan bixinina waa la isku bixinaa xisaab arinta jona soo dhaw sax waa sababta keenaysa in barcelona bayer u sii sheegto war balanti aan looga bixin maalma soo socda lixdan guwaheli karna ay ka dhigan tahay la umideen sameynayaan lixdan soo qamar ma jumuna qamar waay sababta qamar loo qamartamaan waxa waay qamar ka horeeyay Lewandowski qamartamaan
oo isagoo aan la ogeyn qasnada aad ogeyn xaaladda soo wajihi karto ogeyn oo Chelsea la diiday PSG la diiday Bayern iska xumeeyay marka ay xitaa 100 milyan lagu dhaho saaciyaarayankaas u xaal maraysa oo ku qasban tahay in qamaarka aan la gasho waa tan koowaad tan labaad noobo noocaas way u baahan yihiin ma fahamto wax soo socda la ogeyahay horyaalka inta badan laba kulan ay xifaaltamaan waa El Clasico marka El Clasico noocaas aduu ka tiiriyo oo kooxo yar yaraan meel ka saaro noobahaas oo kale way u baahan yihiin waana khibrad leh Lewandowski uu u baahan yahay masraxeed inuu kasoo muuqdo Jarmalka kasoo tago oo meel kale imaado horyaalka sababtoo ah hadda waa da inuu meelahan oo kale kasoo muuqdo oo diideen waa is Borussi Barre inuu ku dhameysto waa la qabaa qamaarka noocaas ah laakiin ma aha lacag aad gacanta lagu hayo naga sii suga waa soo soconaa ninkii Neymar waxa la leeyahay Jamuni ugu dambeyntii waa laga dabageeyey waxa la leeyahay hadduu soo laabto dabcan 4 July Paris waa isku soo laabanayaa tobar u bilaaban doonaa toddobaadka ugu horeeya July waxa laga yaabaa markaas inuu Al Khalifa la fariisto waxa maalmahan dhan wadaag dadka la wadaagayna waxa ay xana ahayd wax jaraa'id qoran iyo wax agaasime ah laakiin isku imaado face loo hadla wax kasoo bixi karaan marka hadda shabakada Global Sports Brazil kasoo baxday qoraysa Neymar toddobaadka ugu horeeya markuu imaado Paris Al Khalifa la fariisana wuxuu leeyahay maxaa iska bedelay waxaan xanta ah hadii ay serious to li gadaayo Neymar waxa leeyahay markaas waxa ka go'an inuu ku xiraasado waa sax horta waxyaabaha la raadiyo waxa kamid ah xogaha qarsoon xogtan cala yaaba inuu soo dusiyo qof ku dhowdhow PSG oo ah Neymar la gadi rabo ama inay iska tahay war saxaafadeed lagu carqaladaynayo inuu hadlo oo la dareensiinayo in baaba muhiimadda ku in la siiyey labo miis inuu yahay labada haddan inay ugu mashaar ku badan PSG inay yihiin isaga laga dhacayba oo isagana u baahan yahay inuu maqaamka soo fuulo maadaama isaga xitaa lacag badan iyo lacag yar qaadanin haddana darajo ahaan wuxuu rabi lahaa bal qiimeynta in baaba ma heli kartaa laakiin in baaba waxa waa ciyaaryahan guuleed waaye ama qarankiisa noqoto ama kooxdiisa banaanka usoo saaray kulamo muhiima oo PSG tijaabo adag martay ayuu kasoo gudbay marka farqi qaasa u dhexeeya Neymar waxyaabaha hoos u dhac u keenay waxaa kamid ah fiiri istalkiisa badan gambiisidiisa badan garoonka gudihiisa wax badan miis yuuf wejigiisa ula ciyaaraa tan kalena xitaa dhaawacyada soo laalaabta oo weliba fudud muddona lagu maqnaanayo ciyaaraan gambi isku dhaawacamaayo saddex bil maqnaanayo marka qiimeyn ahaan ku xitaa ma jecla marka laakiin isaga waa sidiisa ciyaarayaan masrax aan ka degin waaye makula tahay in xagaagan hadda la gadaayo mise waxaas leedahay xalaga yaa janis in la dhameysanaa way adag tahay sababtoo ah Mbappe xaaladan uu galay maruu ku dhawaad inuu Real ku biiro haddana wuu samray wuxuu sidaa dhameeyo January la soo dhaafay Mbappe PSG jooga isma dhahayn marxalada noocaan ciyaarayaan ku gala iyadoo marxaladan lagu jiraa laga yaabaa ama la isku dayayaa in laga gudbo ciyaaranka heshiis laga saxiixo ama isaga ahaan uu qanco oo dhowr bal sanadaha ku dhiman dhameeyo laakiin haddii miiska la fadhiisto xal kale ma sameeyneysa PSG oo ah inay Neymar heshiis ka saxiixdo bas jabay u aragtaa doona Neymar ka tago Jamuni waxa leeyahay Paris xilli ciyaareed ka hor saddexdan in lacag badan ay ka qaataan waxaanana ma u soo kordhinayn haddana ninkii mid ka mid ah lacagta u sii badiyay waxa ognahay in Mbappe xaaladda geeyeen Messi waa laga gaabsaday asiga wuxuu dhahay hal iyo sanad kale sanadkan wuxuu dhahay Francis la qabsiyo wax badan ay ka qaldanayaan karana dhibaato badan ii geystay family ahaan degitaankii Lille wuxuu dhahay lix xisaab inuu dhaaday seasonka ugu horeeyay taasna waa mid uu gar ku leeyahay waaye laakiin hadduu xilli warbaahinta Faransiiska Neymar ay baash ku foorartaa un badan tahay in la gadi doono xataa marka laga fiiriyo financial wise xataa waxa leeyahay Paris hadda nin kale oo gadmi kara maba joogo si aad yaroonta loo hadlo Icardi oo kale iyo Ande Herrera iyo Wijnaldum iyo wax ka badan ayaa la aadiyay marka si hadii loo fiiriyo waxa leeyahay Paris waxay u tahay xataa inay ninkan ku riixaan gadisti laakiin yaa qaadanaya culayska in meel kale jirto way tahay wallahi koox waxa uu fiicnaad oo furan si fiican oo iska weerartanta Real oo kale uu ku fiicnaa Chelsea hadda waan faa'iido oo gaami uu ka noqon karaa marar qaar horyaalka ku cadaadinaya fahanti sax wax laga yaabaa koox oo cadaadis badan inaa la kulanto aadiyan marka Neymar meelaha uu sida furan ugu ciyaari karay way adag tahay Barcelona si uu ku soo laabto sax laakiin Real oo kale Bayern oo kale kooxa aad hadda wax raadinaya Manchester City oo kale sidii United xitaa dhe laakiin aan waxaan qabaa inuu hadii labada bal go'aansado isbeddel in la sameeyo in badan inay midaas adkaan doonto oo isbeddelkaas uu adkaan doono sidoo kale marka arrimaha Neymar ka gudubna waxaa jirto mowduuc kale suuq ku xeen daabana Dembele maanta waxaan ku arkay shabakada dabcan sport inay tahay Jamunio ninka maalmo kooban oo arsenal oo ka hadalnay Liverpool iyo Chelsea iyo Paris iyo Bayern iyo Barcelona joogo kulay kooxa hadda waa la badan laakiin waxa la hadda koox si serious u rabtaa Chelsea ka jirtaa leey walaw Chelsea ayagana culays kale haystaan Chelsea waxa keenay toobari hore Borussia joogay meeshaas mud wax wax waxay raasli soo shaqeeyeen oo Borussia joogeen si fiican
isaga waa ciyaaryahan fiican waay horta in badan laakiin ciyaaryahan walba horyaal ku fiican yahay horyaalkan ingiriiska markuu usmaan dambeyle kugu soo dhacay iyo dhaabicii soo degdega ah iyo horyaalkan oo lugta lugta la isku saaraya way adag tahay laakiin yuventus ama zeria tag ama spain tag ama jarmalka tag ama faransiiska iska ah xoogaa nafis waay laakiin ingiriiska qof dhaawac badan kama bixi karo waana tartan weerarkan waa tartamaan ingiriiska khadka dhexna waa la tartansiiyaa waa difaacyada la xasiliyaa bas lama bedbedelo difaacyada koox walba difaacyada ma bedeshay laakiin khad dhexe iyo weerar waa garbaha waa la bedelaa waa qasab marka usmaan dambeyle marxalada hadduu kaga gudbaa jersey ma ogin oo barcelona marxalada uu ku jiro hadduu kaga gudbaay ma ogin rabitaan iyo baahi jersey arrinteedu daboola ma ii muuqato waxayna u badan tahay ani 80% aan qiyaasaa usmaan dambeyle inuu barcelona joogi doono waana se u badan tahay waa sababto markii si loo fiiriyo hadda muddada ka dhiman heshiiskiisa maalmaha ka dhiman aan lasoo dalbanaynin aad ma jirta koox si serious u raadinaysa waa balan la xidhay bananka meelo kale la aaday jirsi ayda wax gadoysaba ayda dhoysab ziyaaji iyo yaa naga gadanaa ayaa miiska wax soo saaray waxaadta dambeyle inay ku daraan saacadda qiimaha badan sheekooyinka transferka saacadii ugu dambeeyay waxyaabihii la hadlayay ka doodan inta badan ka warqabteen ay jamuna aad u maasiin daawadayaasha ugu mahad celinayna waqtigood wax walba isbedela heshiisyada dhaca intaa maqannahay waa idinla wadaagi doonaa waa inoo kulan dambe hadduu alla idmo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu